madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha dowladda Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenada Galmudug, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golayaasha wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, bulshada rayidka ah, xubnaha ka fadhiya xafiiska qaramada midoobay, xubnaha wafuuda la socota madaxda, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo barwooyin, sharaf weyn ayay inoo tahay aniga, dowladda iyo shacabka Galmudug in aad nagu sharafteen martigelinta shirweynaha ka geli doona kaalin muhiim ah taariikhda dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Shirkani wuxuu imaanayaa iyada oo muddo dheer ay ka soo wareegtay kulan ay isugu yimaadaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Walaalayaal, waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta iyo qadarinta leh ee aad u aqbasheen gogosha ay fidisay dowladda Galmudug. Waxaan sidoo kale idinkaga mahadcelinayaa safarka dheer ee aad u soo gasheen idinka iyo wafuuda sharafta leh ee aad hoggaaminaysaan ka soo qaybgalka shirkan ama gogoshaan. Inkasta oo aad ka soo fogaateen xafiisyadiinnii iyo howlmaalmeedkiinnii, haddana waxaad u timaadeen gogosha Galmudug in ay tahay qayb ka mid ah gudashada waajibaadka wadareed ee naga saaran dhismaha nabadda, horumarinta, dib u heshiisiinta, xoojinta midnimada iyo iskaashiga qaranimada dowladnimada Soomaaliyeed. Walaalayaal, bishan oo aan galnay qaybta dambe ee sanadka 2020, ma jiro ajende qaran oo ka mudnaan badan in is-afgarad laga gaaro doorasho heer federaal, taas oo waqti kooban ay ka harsan tahay muddo xileedka hay'adaha dastuuriga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, ujeeddada gogosha Galmudug waxay ku salaysan tahay in madaxweynayaasha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay uga wada tashadaan hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah. Taas macnaheedu ma ahan in ay taladu innaga inagu kooban tahay. Sidaa darteed, mudanayaal iyo marwooyin, Galmudug waxay u aragtaa in iskaashiga dhexmara dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay tahay mid dastuuri ah, isla markaana lagama maarmaan u ah taabagelinta himilooyinka qaran ee hawlaha culus ee dalka horyaalla, sida dhammaystirka dastuurka, dimuqraadiyeynta, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan qaran, dib u dhiska dalka iyo horumarinta dhaqaalaha. Si loo xoojiyo himilooyinka lama huraanka u ah dhammaanteen in lala imaado tanazul, is-ogolaasho, tala wadaag, sababtoo ah ma jiro dhinac keligii sida ugu habboon u meel marin kara waajibaadka iyo hawlaha culus ee dalka horyaalla. Mudanayaal iyo marwooyin, dalkeennu wuxuu soo maray geeddi socod dib u heshiisiineed oo dheer. Markii ugu horreysay wuxuu miro dhalay sanadkii 2000, kadib markii magaalada Carte ee Jamhuuriyadda Jabuuti walaalahanahay lagu unkay dowlad Soomaaliyeed. Xilliyo iyo xaalado kala duwan ayaa la soo maray, laakiin waxay dhammaantood ka midaysnaayeen horumar laga sameeyey dhinaca
dhismaha dawladnimada iyo dib u heshiisiinta federaalinta dalka. Muddooyinkan dambe waxaa dhaqan siyaasadeed oo ay Soomaalidu ku faantay ay noqotay in doorasho la qabto afartii sanaba mar. Doorashada joogtada ahi waxay qayb ka noqotay ogolaanshaha iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, xilliga aan ku jirno awgiis, shacabka Soomaaliyeed waxay maanta indhaha ku hayaan gogosha galmudug taalla gaar ahaan caasimadda. Waxaan rajaynayaa in shirkan ay ka soo bixi doonto aragti midaysan oo marxaladda kala guurka lagu maareeyo. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan u caddaynayaa in ujeeddada gogoshani ay tahay in ay xal ka ahaato mar kale dhammaan hawlaha taagan ee u baahan maaraynta. Mar kale waxaan idinkaga mahadcelinayaa ka soo qaybgalka shirkan gogoshan muhiimka ah oo runtii aan dhihi karno waa gogol taariikhi ah. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa dowladda galmudug, siyaasiyiinta, hogaamiyaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshoweynta galmudug, gaar ahaan dadweynaha caasimadda galmudug oo si buuxda isu garab taagay gogoshan wadatashiga mustaqbalka Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhammaan marti sharafta waa u mahadcelinayaa anigoo ku hadlaya magacayga, magaca dowladda galmudug iyo magaca shacabweynaha galmudug. Waxaan leeyahay mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankiinni iyo dalkiinnii, ku soo dhowaada taladiinnii oo maantay meel habboon joogta lagana gaari karo si wadajir ah, is-afgarad iyo heshiis loo aayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.